madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto oo lagu tilmaamo shakhsi banaanka ka taagan dawladda uu ka tirsan yahay ayaa ku hanjabay inuu shaacin doono magacyada dad uu sheegay in loo adeegsado in lagu dhibaatay siyaasiyiinta taageersan ee garabka u ah mar uu ka hadlay deegaanka Meru ayuu waxa uu Ruto sheegay in barasaabyada wakiilada deegaanada xildhibaanada iyo shaqaalaha rayidka ee taageersan damiciisa siyaasadeed mar waliba loogu hanjabo in la xidhayo iyo in maxkamad la soo taagi doono Kenya ayuu u sheegay in dal dimuqraadi ah ay tahay qof kastana uu xaq u leeyahay inuu taageero dhinaca uu doonayo waxa uu sheegay inuu yahay madaxweyne ku xigeenka Kenya ixtiraamna uu mudan yahay waxaan og yahay sababta uusan halka u joogin barasaabku Meru waayo dadka waa la handadaya waxaan ahay madaxweyne ku xigeenka Kenya ee loo doortay mana jirto wax wargelin ah oo aan ka bixinayo dhawaana waan sheegi doonaa dadkaasi dhibaateynaya ayuu yiri isagoo ka hadlaya deegaanka Meru hadalka William Ruto ayaa yimid xilli senatorka lagu soo doorto Meru mid kaalantru iyo xildhibaano kale oo dhowr ah oo taabacsan madaxweyne ku xigeenka ay xafiiska dambi baadhista DSI waaxda cashuuraha garsoorka iyo hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa ee ACC ay ku eedeeyeen in loo adeegsado in lagu dhibaatay siyaasiyiin taabacsan madaxweyne ku xigeenka qaar ka mid ah xildhibaanada siyaasad ahaan taabacsan Ruto ayaa sheegay in loo diiday ilaalo waxayna intaasi ku dareen in siyaasadda ku dhisan cabsigelinta ay tahay mid aysan aqbali karin madaxweyne ku xigeenka Kenya ayaa muddooyinkii dambe u muuqday mid aan isku wanaagsanayn madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ay isku xisbi ka tirsan yihiin Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudu wararka telefishinka Star.